waxba isdhexdhigaya waana aqoon dara ka muuqata aan taariikhda Soomaaliland iyo wixii dhacay baan isku xun mada waan ka xumahay aad iyo aad baan ugu xumahay waxa ku hadlo isagoo shalay tuun dorad tuun is arkeen madaxweynaha Soomaaliland arrinta madaxweynaha waxaan socon doonaa gudoomiye SNM baad soo hadal qaaday SNM soo laftigeeda beelo gudaha Soomaaliland degan kama cabanayaan adan Soomaaliland cid ka cabaysa ma jirto waa jiraan baahiyaha ilaa duurka ka hadlo sheekh sheekh oo hadana waxaan caqligeena ku hadlaa waa jira Soomaaliland SNM dad la xasuuqiyo heer ahaan la xasuuqiyay ayay daafacaysay mitl caari daahad waxaad wada xasuuqa baxsanaya ahaan dee markaa cidda la dagaalamaysa waxay ahayd ciddii hubsadatay ambahada qabaa'il reer Soomaaliland oo dowladda la jiraha ahaato amba ciidamadii ha ahaato faqashtaha ahaato waxaas la dagaalamaysa laakiin beelo shacbi wax yeeshay ma jirto taariikhda waxa keenay inagan taariikhdiina qorin oo baqayna in taariikhda la qoraa weeye si aan holi kaska todobaad sano hortay baadna la qoraya magana saay ee holi kaska iyo ku dhacay keenay uu xabaalayn qorin yahay baan seen in dad magac iska soo ku dhiibanaysa history ala distort garaynaya hadda adu wax qori weydid oo daba gali weydid dadkii gacanta dhiig ku lahaa waan ka martay jooga ee garowga jooga waa ka daba tagi weydo waa adaal adaal uu oranayaa.